waxaan ka wadaa sheekada waxa weeye su-aasha marka lagu weydiiyo waxaa wanaagsan sidaa u garanayso ma garanayso inaad ka jawaabto wixii jira allahu aclam horta nin sheekha halkan fadhiya ee waxba aan xoolo dad cunin ama aan wax dhicin meeshaan ma jiro qof walbo dowladdaas wax ka qabtay hataa agaasimaha ahaado waxba ku maqan yihin ma garat haba la kala badsade so marka laakiin qarannimadii baynu kula hadlaynaa in waxbaa la cunay la yidhaahdo waa khalad iyadoo cuntada waxay noo dambaysay kusoo corruption waa iska jira laakiin qarannimada marka dee maaragtay ilaa kulmi imika waxay nidu war qarannimadii loo yidhaahday waxay nidu leeyihiin qarannimadii waxa dumiyey isla kulmihi badda iyaga iib imi kuli waa qarannimadii dhulka iyaga iib waa qarannimadii waa hebel hebel marka haddii kulmi istiyaamiyo kulmi inuu xisaabtamee authority inuu xisb fikiray maanta hadduu wadani joogi lahaa ama u qaban lahaa dood baa ka furnaan lahay waa la xisaabin lahaa way soo bandhigi lahaayeen waxay odhan lahay wax wey wadahadalada waxa furay kulmiye wasiir hebel baa ka dambeeyey maxaaburaaday in hawada lala wareego wasiir hebel oo kulmiyaha baa ka dambeeyey intay soo qabataan bay xirxiri lahaa